waye gaar haya aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada iyo kuwa ku dhegaystaba. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Runtii mawduucan maanta aad soo hadal qaaday aniga waxaa xiise gaara i geliyey. Maalin weyto ood wareysatay Faarax Macalin oo jigjiga kasoo noqday, runtii war xiise badanna ku siiyey, laakiin ay ila noqotay bal aniga qudhayduna in aan fakarkayga ku darsado meelo badan oon isiri ama uu ka been sheegay ama uu khaldamay ama informationka uu hayay baa khaldanaa. Baa wuxuu igu dhalinayaa inaan si guud isku dultaago arrimaha geeska Afrika, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo xidhiidhada ay la leeyihiin dadyoga deegaanka agtooda iyaga dega. Laakiin intaanan bal horta halkaa gelin, baryahan isgaarsiinta iyo baraha dadku ku sheekaystaan ama social media waxa la yidhaahdo, waxaad ku arkaysaa gaar hayow erey bixin si khaldan loo macaamilayo. Waxaa ka mid a ereyga qaaliga ah ee qaran. Dadka qaarkoodba waxaad arkaysaa iyagoo dalka Itoobiya ku tilmaamaya qaran, dadka qaarkoodba waxaad arkaysaa iyagoo Puntland ku tilmaamaya qaran. Wixii oo dhan ayaa waxaad moodaa qaar baa Somaliland ku tilmaamaya qaran. Horta sideedaba saddexda erey ee hadda laysku khalday waa qaran iyo waddan iyo dad ethnic ama nation, nationality and ethnic group, waxa af ingiriisida lagu yidhaahdo. Soomaalidu waa qaran, Puntland qaran maaha, Somaliland qaran maaha, Itoobiyana qaran maaha. Waxa qaran ah dadka Soomaalida, waxa qaran ah dadka Oromooda ah, waxa qaran ah Amxaarada. Waxa nationality ka sii yar qaranka oo kale waxa noqonaya isutaga southka, dadkan southka ee qaarkood 100,000 yihiin, qaarkood 1,000,000 yihiin oo kala biiqsan, laakiin haddana huwan isku aba iyana nationality waxa la yidhaaha. Itoobiya oo kale waa imperialiyad ama waa multinational, waa dal huwan dadyo badanna wadaagaan. Marka horta erebixintaas si fiican loogu isticmaalo meesha ay leedahayna la siiyo. Ninka Jabuuti jooga wuxuu ku jiraa qaranka Soomaaliyeed, ka deegaanka Soomaalida jooga wuxuu ku jiraa qaranka Soomaaliyeed, ka Muqdisho iyo Busaaso iyo Kismaayo joogaana qaranka Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Kan Itoobiya jooga oo Oromo ah waa qaran Oromo, kan Kenya joogana waa qaran Oromo, laakiin state ama dal ayay ku kala jiri karaan. Sideedabana reer galbeedku labada erey ee ethnic iyo nation sida ay u isticmaalaan waxa weeye, ethnic marka la leeyahay usually waxaa la fiirinayaa farac ama qabiil meesha aad ka soo jeedo. Adigoo Soomaali ethnica ama Oromo ethnica baanad ka noqon karay nationka Soomaaliga ama nationka Oromoda. For example, haddaad soo qaadato carab badan oo ethnically ka soo jeeda Yemen iyo meelo kale baa Muqdisho deganaa. Cabdalla Faadil golaha dhexe wakii ku jiray ee xisbigii talada Soomaaliyahay, Cabdalla Faadil nin Yemeni u dhashay, laakiin qaranka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Marka iminka Talyaaniga oo kale aad soo qaadato waxay ka kooban yihiin Greek, Roman, French iyo dadyo badan oo kala duwan, laakiin waxay sameeyeen muddo badan kadib waxa la yidhaahdo qaranka Italiya. Qaranka sideedaba afar shay baa lagu qiyaasaa inay sal u tahay aasaaska iyo ka turjubidda qaranka: af ay wadaagaan, territory ama bii'ad deegaan oo dadku wadaagaan oo isla markaana isku xidhan geographically iyo waxyaabo badanna muddo badan isku xidhnaayeen. Tan saddexaad waxa weeye waxa la yidhaahdo psychological makeup, dad urtoodu istahay, isfahmaya, murti iyo madadaalo iyo cultural traits waxa la yidhaahdo wadaagaya ayaa iyana ah, iyo habdhaqan dhaqaale, dad habdhaqan dhaqaale wadaaga oo iminka qofka Soomaaliga marka aragto isagoo Minnesota jooga oo jigjiga lacag raba inuu u diro, lagama yaabo inuu nin Itoobiyaan lacagtiisa ku diro dahab shiil iyo kaa iyo mustaqbal buu raadinayaa. Waa Soomaalinimadaas ay wada huwan yihiin. Laakiin nin Amxaara inay ku kalifta mooye
lagama yaabo inuu dahabshiiliyo u tago. Marka habdhaqan dhaqaalaha waxa iyana ay ka mid noqonaysaa waxa qarannimada sameeya. Waxaan arrimaha aan kolba u taabanayaa gaar hayo waxa weeye Faarax Macallin oo maalin weyn tamarti ku ahaa, wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday in dadka oromooda ee ilaa awaastaga aanay dad kalaba ahayn, aanay Soomaali, ay dad Soomaali yihiin. Anigu runtii taa aad iyo aad baan ugu diidanahay, waana ku qoslay oromoodu waa 40 million ama 40 million oo sidii libaaxa. Faarax, haddana lama jawaabo, ma kuu keenaa? Waa kuu keenaya, laakiin waxaan odhan kama sheegiye. Dadka ilaa Hawaas degan, ilaa Carsi degan, u qaatay ama uu ku tilmaamay inay yihiin dad Soomaali ah, baa waxaan anigu ku tilmaamay waa iska sheeka Soomaaliga mafrishka. Laakiin qofka oromo ee af oromo ku hadlaya, ee psychological makeupkii oromooda leh, ee habdhaqan dhaqaalaha oromo la wadaaga, waxaa laga yaabaa beri hore inuu Soomaali sheegin jiray ama waxay kasoo galaan Soomaaliga, laakiin waa nin qaranka oromo ka tirsan. Arrimahaas waa kusoo noqon doona, baan u malaynayaa. Laakiin sideedaba waxa weeye, waxaan rabay uun inaan isdul taago in ereyadan dadku ay sida caadiga u isticmaalaan qaran ciddii doona lagu tilmaamo, in aan bal tafsiiraad yar ka bixiyo, oo Soomaalidu ay qaran tahay meel kasta ay joogto, hadday isku timaado iyo hadday kala maqan tahay. The nation of Somalis waa dadkaas sida aynu ku tilmaamnay. Waxaan taa u leeyahay waxa weeye, sidaad ka warqabto, ummadda Soomaaliyeed qaybis badan baa ku dhacay. Qaybiskaas badan wuxuu keenay tacadiyo badan. Tacadiyada maanta deegaanka Soomaalida laga sheegayo Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynihii hore, uu aad iyo aad uga geystay. Anigu waxaan ku dootamayaa ha inoo dhowaato taariikh ahaan waxaynu taaban karnaa, ha noqoto sida saaxiibkaa Faarax Macallin sheegayey, dad ay isku hayb yihiin isaga in ay waqcaddu ku dhacday uu taaban karo, ha noqoto gidigeenna aynu leenahay baa laga yaabaa. Laakiin tacadigan ummadda Soomaaliyeed soo bilaabmay, wuxuu horta soo bilaabmay ishardigii dadka Kristianka amxaarada ee haylanka degan iyo Soomaalidu markay isqabteen qarnigii 14aad. Qarnigii 14aad waxa ku xigay qarnigii 16aad oo caanka ah taariikhda Geeska Afrika, oo Axmed Gurey iyo Libna Dingil dagaalo badan ay galeen, Axmed Gurey uu ka gacan sarreeyey. Runtiina in qofku marka uu ka hadlayo taariikhda Soomaalida la rabo in uu ogaado in sheekooyinkan maanta aynu isku hayno ay dad qaar leeyihiin arrintan waxaan rabnaa si qoto dheer in loo xaliyo. Qaar ay meel dhexe kaga soo boodayaan leeyihiin war Soomaalidan maxaa waalay istiqlaal hoysaa la siiyey, ma iska aamusaan oo intay abiyi ama mala sinaawi gacanta u taagaan una allabaryaan una tukadaan wixii la siiyey may qaataan. Waxay ilaawayaan taariikhda dheer iyo tacadiga dheer ee ummadda Soomaaliyeed kusoo qabsaday kuhoos jirka ay kusoo hoos jireen muddada dheer Abasiiniya. Waxataa ka mid ahaa ninkii Isweyni, Major Isweyni loo odhanayey, oo 7 trips Geeska Afrika ku maray, oo Soomaalida aad iyo aad shahiid uga ahaa dhibtii ay ku sameyneen Itoobiyaanku, baa wuxuu ka waramayaa gaar hayow wax aanu adduunka ku arag kuna akhriyin in Itoobiyaanku ay ku sameeyaan reeraha Soomaaliyeed, gaar ahaan isagoo reero tilmaaman magacooda sheegaya. Hadda waxba sheegi mayne, laakiin bii'addaa agteeda uun uu leeyahay dadka siday u gelayaan inta indhaha fidigaabay Ingiriiskii oo taagan feeriyaan oo yiraahdaan war Ingiriisku muu idin ka qabto, waa dhac, waa boob, waa reyb waxa la yidhaahdo, waa xoolahooday ka dareersadaan, waa dadku ay laayaan, waa raggu ay dilaan. Waa 1890-meeyihii. Taas waxa la xidhiidha dagaalkii jigjiga ka dhacay, oo runtii isna aad iyo aad u xumaa 1904-meeyihii, oo dadyow idin la laayay, laakiin tii la yidhi Soomaali ha ku shahiid qaadato si aanay mar dambena u kicin. Waxaa ka mid ahaa 7 nin oo Xuseen Bulxan si fiican uga qoray, oo jigjiga lagu daldalay dadkoo dhan la yidhi haddaa wadeen, si loo yidhaahdo quraanjay ku quuso inaanay mar damba kicin 1958. Tacadiyo badan baa dalka kasoo dhacay. Waxaa ku xigay tacadiyadii ka dhacay haddii Ilaahay ku roon yahay qoraxay, oo ninka Dajaaj Maash Afa Warqa la odhanayo oo Mangistu uga dhisay taalo, taalladiina mar dhow la dumiyey, uu ahaa ninka aad iyo aad u xusuuqay, xasuuqi ina guuxaaba ka mid ahaa. Bimacni tacadiga ummaddan Soomaaliyeed soo haysata Haile Selassie ma uu bilaabin, Mangistu ma uu bilaabin, Cabdi Maxamed ma uu bilaabin, laakiin tacadi Maxamed waxay ku kala kaga duwanaatay
ومركي جهري وقف صومالي أه أود اللي سي إنه تعديد أمد الصومالية لجهيو وآدي آدي سو مسؤول كان هذا وقت دونا أيون نورلاي إما كده كي فورتيس كي نورلاي هذا ويديسو أو نكي مايكل مريم وإلا إنجليز كعباد كي سيو تعود دي سكي وحي هيد مركي اللي دلدل يدك الصومالي ده نيويورك آدي وقرا نيويورك تايمز كوبيريجا ومدى المركا ديغان كان تعديه بدن باكا صودعي هم كو إما دو arinta hadda ka taagan Soomaalida iyo Oromo runtii dadka Soomaalida iyo Oromo meelo badan wax way wadaagaan waliba Soodimaha agteeda aad bay wax wadaagaan laakiin inta badanna meelo aan iska gali jirin ba jira for instance sida ku ogtahay Oromo waa laba qoomiyadood oo macnaheedu qoomiyad kale kaliya tahay noqoto laakiin kuwa Christian ah jira iyo kuwa Muslim ah jira Soomaalida dadka iska jiraan waxay ahayd kuwa Muslim ka ha ahaatee waxyaabo badan way u kala xadaysnaayeen marka kaliya ee si fiican isku dhexgelayaan Soomaalida deegaanka jigjiga agteeda waa 1920s iyo 30s markii ay reerkan la yiraahdo Gari Kombo ay dad badan oo Jaarse la yiraahdo ay soo degeen oo bariga intooda badan afurmo ku hadlayeen laakiin sharci la qortay waqtiyada aan ku sheegay 1930s-kii oo loo magacbixiyay sharcigii xeerkii garaad gariye jaarso sidaas ay ku soo wada noolaayeen dad walaalay ahaayeen dad meesha wada degan bay ahaayeen waxa dhacay in dhulka laga qaxay dagaalkii Mangiso Xeelmaariya oo 1970s-kii Soomaalida jigjiga agaarkeedu aad uga qaxday ay ku soo faafeen qolyo badan oo marka af Oromo ku hadlaya markii dagaalku dhamaaday Soomaalidu ay soo noqotay dhulkoodii bay dib ugu soo noqdeen ayadoo saas awki Malazinawe iyo dawladdiisa ay yimaadeen ay nidaam cusub dhiseen nidaamka cusub ayaa gaar hayo lagu soo noolaa ilaa 1996 anigu 1994-1996 baan tagay ayadoo marka Soomaalidu jigjiga deegaanka lagu yiraa laba kursi loo kala qaybiyay waayo jigjiga waligeed waxay ahaan jirtay laba degmo degmada loo oran jiray reerkan Jidwaaq la yiraa oo south-ka ama dhinaca koonfurta xiga iyo reerkan la yiraahdo Geri oo Jaarse la socoto oo Geri iyo Jaarse la isku yiraahdo oo north-ka xagga waqooyiga xiga Geri iyo Jaarse waxay lahaayeen laba degmo oo ka kala kooban Tulli iyo Jinacsani Jidwaaqna waxay lahaayeen meel Haroorays la yiraahdo iyo qayb jigjiga ka mid ah 2005-kii doorashadii la qabtay ba reer kaliya waxaan ahayn reer markan ku leeyahay degmo yaro reer ah reerkii Soomaalida caadiga waxaan ahayn Soomaalida dadkii la noolaa ee Jaarse waxay yiraahdeen anagu Soomaali waanu ka baxnay waxaan u codeeyeen inay ka mid noqdaan Kilil 4 iyo Oromia mar hadii ay saa dhacday maanta nidaamkii Soomaalida deegaankeeda ka dhisna waxa uu u dhisan yahay Soomaalidii ku hadhay deegaanka Soomaalida oo magaalada Tulli la yiraahdo degmada Tulli la yiraahdo oo 9 centers ka kooban centerkiibana intaas oo deegaan uu ka kooban yahay in ay deegaankii Soomaalida ku jiraan iyo hal reer oo biyada la yiraahdo oo Jaarse oo iyagu dhinci Soomaalida u cudeeyay waxa noqotay inteedii kale Jaarse Oromiyo cudeeyeen Jinacsani oo Tulli ka weyna way la go'een arinta marka maanta Mustafa iyo dadkan dawladda deegaanka u taliya la rabo inay xeeriyaan waxa weeye dadkii ka go'ay maxaa loogu talinayaa dadkii yiri Soomaali ma niinay dhinaca kala raacay ma dadkan ay ka go'een baa lagu qasbay oo leeyahay wax siiya qasab ku siiya wa sida ay Faarax Macallin iyo dadkaasi rabaan inay ka hadlaan iyo doolaal iyo sheeko yar oo hoos u jirtana hadii la rabo in la qarxiyo waa la qarxin karaa wax weeye reer qaarkood baa raba inay yiraahdaan Jaarsadu waa absame waa sheekada meesha ka qurusan tahay gaar ahaan haddii la leeyahay Jaarse Jinacsani iyo dhulkii ay Oromo ku dartay ha keento oo dad Soomaaliyeed welcome ha yiraahdaan waa garraganimo haddii la leeyahay Jaarse kililka afraad bay gashay xoogeedii halkaa ku jira laakiin wixii Soomaali uga haray ay wax ku helaan taasina waa garraganimo laakiin I will have my cake and eat it halkaana wixii aan rabay baan geystay halkana handadaad iyo qasaban ummada wax kaga qaadaya degarta noocaas ilaahay ba maqaadeen Faarax Macallin iyo dadkan aan dhaqanka aqoon taariikhda aan aqoon 2005 election-kii dhacay aan aqoon oo hadda la sharciyeeyay
oo dowladda Itoobiya sharciyeysay oo dalkani ma aha sida reer guuraage beer kastaba way qoran tahay ciddalaa qoran degmaday ka tirsan tahay baa qoran santarka ay ka tirsan tahay baa qoran suldaanka ka wakiilka abaa qoran ee kasoo ururin jiray cashuurta garaadka kasii sarreeyaa qoran waa dhul nidaamsan oo sidii ingiriisku ahaan jiray u nidaamsan dad baan isbarannay iyo odayaan la sheekaystay oo saa ii sheegay horta wax mafresh uu keena faarax macalin may ahayn horta arrintu waa caynkaas hadda soomaali iyo oromo isriix badan baa jira hadda ma uu bilaabmin anigu 1992 artikil baan ka qoray 1993 artikil baan ka qoray 1994 artikil baan ka qoray 1996 artikil baan ka qoray 2005 artikil baan ka qoray intaaba gaar hayo oromo ayaa jigjiga soo weeraraysay ragga maanta o n l f ee jigjiga ku noqday xabad bay o l f ama o b d o oo hadda lama magarsa madax ka yahay 92 bay xabad la dhacday o l f 93 bay xabad la dhacday o l f jigjiga gudaheeda tii unbaad moodaa inay haddana soo noqnoqonayso cabdi iley yaan lagu eedayn wixii ka horreeyey ha lagu eedeeyo wixii uu shahiidka ka ahaa adna aada u taagnayd gaar hayo adna aada u taagnaa wixii ka horreeyey yaan lagu eedayn qadiyadan soomaali iyo oromo ka dhexaysa cundurkee macnihii asalkeedu wuxuu soo unkamay toddobaatameeyihii wuxuu karaar qaatay sideetameeyihii wuxuu qarxay 1992 markii t p l f meesha qabsatay oo oromo dagaal ku qaaday jigjiga diraba abxaaradii joogtay dagaal ku qaaday hereridii harar deganayd ay qaarkood guuraceen iyagoo hereridu 50,000 oo qofba aanay gaarin markaa sheekadan soomaalidu yaanay kolba meel ku boodine waa arrin miiska taalla waa arrin runtii xasaasi ah waa arrin la rabo si waaqici ah oo cilmiyeysan in looga hadlo soomaali dhul weyn bay weyday ilaa hadda from 1991 maalintii malla zinaawi whatsaaba soo galay ilaa maanta dhulka ay soomaalidu weyday waxaa lagu qiyaasayaa wax ku dhow 300 oo degmo soomaali sidii loo garbixin lahaa cabdi ileyna uu ka gaabiyey kuwa haddana waxaa lagu boogaadinayaa in intay dadka la tashadaan in waxaanay xaq u lahayn soomaali inaanay siin soomaali wax aanay xaq u lahayn inay siisaa waa khalad laakiin waxay xaq u leedahay soomaalidu in la siiyaana waanay diyaar u yihiin meel adagna way iska taagayaan ummadda soomaalida ama kanagel ha noqdo ama kan jigjiga ha noqdo waxaan kugu soo gabagabeynaya qeybtan gaar hayo sida magaalooyinka inoogu dheeryihiin cabdirasaaq xaaji xuseen markuu talyaaniga kasoo baxsaday jigjigaa hooy u noqotay michael maryama oo dadka la yidhaahdo way ugu soomaali wadanisanaayeen dacwadii uu howd and reserve area ka bilaabay uu lahaa dadka soomaaliyeed xilislaasiyaanu daldali jigjigu ka bilaabay uu ilaa ingiriiska geeyay isagii ninkii saloo loodhanay u reewaqooyi ahaa allah u naxariiste caydiin faarax sukuuniyadiisii ugu horreysay wuxuu ka qaatay nageele oday abtigiisa ah oo reer nageele ahaa uu marti u ahaa isagoo dhallinyaro 15 jira baa u qaaday sukuuniyadii s y l membershipkeedii taasaana u noqotay wuxuu dalka ku deganaa sheekooyin badan baa jira soomaali maanta nageele iyo moyaale midna kuma ahmiyi karto sida dhagaha looga garaacay adiga intaad noolayd iyo anigu intaan noolaa bay soomaali nagee la weyday moyaa la weyday dirdaba laga baqayaa inay weydo baabili barow bari ay weyday arrimahan markaa qofka soomaaliyeed cabsida haysaa ma aha cabsi imaginative ama maskaxdiisu keenayo waa cabsi real ah oynu usoo noolayn oo inagoo arkayna la qaaday sideedaba dadka dagaalka ku jira dagaalka oromo uu saameynaya waxaan kuu sheegayaa garhayo dadka ugu shisheeya waa reerka la yidhahda hawiye oo adsaaba 57 kilomitr u jira maabka deegaanka kelilka soomaalidan aragtay mooye gacan baa jirta sidii gacanta u duuban oo diraba dul marta oo adsaaba 70 kilomitr u jirta waa dadka aada loo laayay waa soomaali dadka kale aada loo laayay waa dadka ciisa dadka kale aada loo laayay waa dadka guraha waa geriga waa mareexaanka soomaali way u dhan tahay dhibtan ay oromo ku hayso haddii markaa la rabo in mawduuc ballaadhan la furo oo la eego waxa dadkan isku hayaan iyo meeshay ka heshiin karaan waxaan u malaynayaa soomaaliya diyaar bay u tahay waxaan qeybtan kusoo gabagabeynaya 1994 markii baarlamaankan hadda jira Itoobiya uu amba qaaday
الله أن حريستي دكتور عبد المجيد حسين وها والبو وقت قال نك وقع عد سومالي ديجان كاس وزيرنا أها حزب ديجان كنا هيستي بأورم وتجع سبعين شو قالوا عبد المجيد نمر كوان لو دس عليه لين شو يرجع أورم وتجع وحول ما أنت واحد كان سلول لي جيسك أفريقيا وحلا يده هذا صدرن كوليشن استطاع بارجا iyo konfurta Ethiopia dadka ku nool oo ku shitiga oo oromo hoggaanka u hayso iyo Soomaali oo soo raacda afar oo soo raacda waxaynu control gareen karaa buu ku yiri 72% baarlamaanka kuraastiisa wax alla wixii la doona laga qabsan kara Soomaali iyo oromo waa kugu soo noqonaynaa bay ilaahay waa ku laageen waxa ku xigay iyagu jigjiga dagaal ku qaaday oo yiri jigji OLF jigjiga ma degi karto oo OLF oga den national liberation front macnihi marka Soomaali dhinaceeda way isku dayday inay oromo u tagto inay wax la qabsato la midowda ma in ay si equal oo la faca ay wax la qabsato Soomaalidu garta way geysay arintaa way geysay markii hore way dhicisay hadii maanta oromo diyaar u tahay laba arimood koow in laga heshiiyo arimaha pockets wax la yiraahdo oo dhulka iyaga Soomaali ku noosheeyay ku dhex jira iyo dul hadda oromo qarkood bal raaciye sida jinacsan inkastoo inay jinacsan inaba oromo ahayn hadda maanta xoog ba ay qaateen ba haba qaateen laakiin afarta been garjar reer waxaan ahayn reer hal reer waxaan ahayn inta kale ay ku wareegsan ay yihiin Soomaali in waxa loo bixiyay Ethiopia pockets in laga heshiiyo waa deegaanada pocket ka ama circle ka ku jira koow ka in laga heshiiyo laba wax aanay dawladuhu kaliya tii ka hadal dawlad deegaanadu kaliya tii ka hadal laakiin wax garadka indheer garadka uqaasha iyo dadka diinta inoo haya waxay u dhan yihiin oo la yiraahdo oromo iyo soomaali sideebay u xaajoon karaan iyana in laga wada ma rabno kuwan hadda fiidiyowyahooda suuqa la soo dhigay iyagoo xabad lagu hayo daraatoole oromodu ay handadayeen maantana meelaha madaxdii cusbay durbe kalilka wax ka sheegaya oo meesha ku qaxay inay wax ka cunaan ama wax ka qaataan kuwaas ma wakiili karaan ummada soomaaliyeed ummada soomaaliyeed waxa wakiili kara xoogaga stakeholders-ka aan ku sheegay culimada diinka uqaasha indheer garadka iyo dawlad deegaanada oromona in inta la timaado in si niyad furan oo nabadgelyo ku jirto oo wax qabasho ku jirto in looga wada hadlo hadii taa la keeno waxaan u maleynayaa inaan mar dambe lagu meereysanayn ka Nazareth jooga Soomaali ay kana ayn kana laakiin in wax waaqiciga laga hadli doono in Charso hadii ay kililka afraad raacday oo tiri oromaanahay la rabo inay ku ekaato oromoodii ay ka mid noqdeen laakiin haday leedahay Soomaali baan nahay oo waanu ka soo celinaynaa jinacsanidii aanu sida khaladka ku raacinay ama inta qaar ka yala aqal si yar raaciye ama foodku naga xumaaday ama si uun diyaar baan u nahay inaanu Soomaali ku soo celino waa wasalaamu calaykum in lagu yiraahdo gacmo furan loo soo dhaweeyay laakiin nobody should be given idna in laga ogolaado ma waxa la yiraahdo I will have my cake and I will have my cake and eat it waxaan rabaan sameyn kara oo dhinacaan rabaan u kaashi kara Soomaali gal gurbi ka diidita waa taa daawad yahay waa shoogi gaar haye oo idin kaga imaanaya studiyahayaga magaalada London waxa idin la socodsiinaya anigu waa Cabdul Waahid Cabdullaah Khaliif waxa isku soo dabriday ustaad Muhiyadeen Diriya Nuur Wadari oo Kanada jooga waxa caaw martin oo aqoonyahan ku xeel dheer arimahan geeska Afrika Faisal Abd Roble oo jooga Los Angeles California Faisal hadda faarax horta nala joogo waa soo celinayna si nabadoonimaha waa soo uga hadlay wuxuu rabay waa siyaasi in isku soo dhawaado marka arimahan waa kala niqaashayna asan keenayna laakiin maxaa Soomaali hadda looga doodaa waa arkaysay hormadii say u soo dhaweeyeen yani OLF maanta dadka ardisaba dhalinyaradii annagana waxay naga maraysaa jigjiga annaga iskale dirbaasa astiri darood basayiri marka qoomiyadda Soomaalida ama qaranka ku sheegtay hadaysan ba uma waqalmaan ba hadda dul inay lahaadaan maxaa looga walaya marka wel horta runtii waxa la yiraa waxa jira waxa la yiraahdo the pathology of the oppressed ninka la cadaadiyo dabeecadu iskale ninka la guumeysta dabeecadu leey dabeecadaha Soomaalida gumeysigu aad iyo aad ugu talaalay waxa kamid ah waxaas oo kale ninkan imi kale jigjiga anaga leh jigjiga kuma dhalan mana yaqaano asagoo nin weyn u yimid ninka Mustafa ka sheeganaya miiska u garaacayay shalay toole lahaa jigjiga anaga leh he has nothing to do with jigjiga
almiin qabiil waxaan ka ahayn. Waxaan waa garasho xumo iyo garasho la'aan iyo dadka Soomaaliyeed oo iska jaahila. Taana anigu formulaheeda ma hayo. Nin formulaheeda hayaa hadduu jiro sidii lagu daweyn lahaa dadkan Soomaalida kan Bandarbeyle jooga ilaa ka aan ku idhi Adsaaba ayuu 75 kilometer u jiraa ilaa ka Kenya jooga. Horta dhibaatadaa way leeyihiin. Keliya waxaan odhan karaa un dadkan Soomaali galbeed intii hore dadka way ka roonaayeen. Dhibaatooyinkan badan ee qabyaalada ee 4.5-ka waxay meesha yimaadeen intii dambe ee Soomaaliya burburtay kuna soo butaacday. Butaacadiiba waxaan aad arkayso weligeed ma ay dhicin. Soomaaliya inuu Soomaali inuu reer u yidhaahdo jigjiga annagaa leh mana le dee. Annagaa beerta hooyad meesha magaaladu ka unkantay waa beerta hooyaday. Ka aabahayna waa halkaas. Ma fahamtay? Dhalinyaradii u halgamaysay baanu ahayn. Habeen iyo maalin intay underground cells ka sameeyeen. Cell waxa la yidhaahdo. Meel lagu munaaqashoodo, muxaadarooyin lagu akhriyo, diinta iyo kitaabka hanti wadaaga la isku xoreynayo. Aanu ku akhri jiray si aan isugu celin lahayn cadowga. Dadkii ku ababay baan nahay, mana sheegan karno. Waxaan kuu sheegayaa gaar ahayow, markaanu magaalada Jigjiga ka baxnay 12 inan baanu kaga baxnay. Ninkan aad sheegaysay maalinta dhow Jigjiga u sheeganaya Mustafa, naguma jirintay. Carab baa nagu jiray Soomaaliyoobay. Waxaa nagu jiray nin Cumar Samatar awow u yahay. Waxaa nagu jiray nin Baale ka yimid. Waxaa nagu jiray reeraha Jigjiga dega oo dhan. Mar un baan qori doonaa oon sheegi doonaa cidday ahayde. Waxaa la innamadaas oo dhan oo teenage 14 jir ilaa 21 jirka ugu weyn u ahaa. Waxaa kulmiyey waxay ahayd qadiyadda Soomaaliyeed iyo waxaan ku yidhi Cumar Samatar ninuu awow u ahaabaa ku jiray. Cumar Samatar wuxuu degaa dee Siwakhroon waxay degaan isku shuban meelahaas bariga. Laakiin wadani Soomaali u ahaa. Ninka noogu wadanisan u ahaa. Nin reer Gebile u dhashay baa ku jiray markii dambe SNM-ta dagaalkeedu ku dhintay. Wadani Soomaali u ahaa. Waxaan qashinka hadda meesha keenaya ma ay jirin, taariikhdana kumay jirin. Halgankan dheer ee Soomaali loo soo galay ee markii dambe dhalay Soomaali galbeed ee markii dambe dhalay Itixaadka ee markii dambe dhalay ONLF annagu waxaan rabnaa in la dhowro halgamadaas, in halgamadaas iyo taariikhdeeda meel aan lagaga dhicin. Jigjiga 3 jeer ayaa Soomaali laga doortay from 1960s lixdameeyihii ilaa 70-meeyihii. Xaaji Abiib Siiye nin oran jiray baa la dooran jiray oo geri koomba Soomaalo dhanna isaga uu isugu ridi jirtay ciday doona ha noqotee. Isagii naadeerkiiba markii dambe kala qaybsamay. Waxaa la doortay nin habar awala Corneille Aliwaan 1974. Waxaa ku xigay oo la doortay nin Samarona oo Cali Cabdile yidhaah. Waxaasoo dhanna waxaa loo dooranayay ajendahay soo bandhigaan. Ninkan uu leeyahay reer Wiilwaal buu abtigay rum u ahaa. Hooyaday walaalkeed buu awu waayey. Reer Jigjigana uu ahaa. That was 1974 electionkii ugu dambeeyey Ethiopia. Taariikhda yaan laga been sheegin. Jigjiga weligeed governorkii Soomaaliland kuu sheegaya. Xabashi buu ahaa 1960s-kii. Ninkii loo oranayay Girma Nawai, one of the most progressive people. Dadka ugu hor socodsan bini'aadmi xabashi ka dhasha buu ahaa Girma Nawai. Waa ninkii yidhi dadka Soomaalida xuquuqdooda ha la siiyo. Ee markii dambe isagoo soo qaxay lagu dilay wajahaley Jigjiga inta u dhaxaysa. Waxaa ku xigay ina Sheekh Xasan Wacdi, Sultan Sheekh Xasan Wacdi, Maxamed Sheekh Xasan Wacdi ayaa governor ka ahaa 70s-kii. Waxa ka ahaa oo kale Cabdillaahi Bade. Dadkaasi u kala duwan yihiin ee midba meel buu ka yimid. Sheekadan foosha xumu ninku shalay meesha soo dhiguu lahaa nimaan reer Wiilwaal ahayn ma noqon karo meeyarka Jigjiga. Mustafa inuu waxa dhag u dhiga maaha, inuu kaasoo kale agtiisa soo mariyana maaha. Isagaana khaldamay oo markuu jaahiliin 4.5 markii horeba kusoo xeraystay gaar hayow. Waanu ogeyn sheekada foosha xumu inay dhacayso. Qofka Soomaaliga ama farmaajo ha noqdo ama kan deegaanka jooga ha la noqdo waxaad heli kartaa dad Soomaaliyeed oo iimaan leh oo wax bartay oo karti leh oo wax kula qabanaya. 4.5 dib mooye waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Waa tahay, waa points fiican dadka ummadda kala qaybinaya in saa runta loogu sheego. Waanu ku mahadsan tahay mar dhanba arrimahan in si joogta uga hadashid weeyo dadka la daaweeyo. Teda kale magaalada ma noqonaysa meel yacni jufa sheegato. Waxaa la rabaa in magaalada dadko dhan isugu yimaadaan. Maantana wixii Addisaba ka dhacay runtii qofkii dhiig Soomaali ku jiro wuu arkayaa inay saasoo kale jamaadahooda ONLF kale loo soo dhaweeyo. Laakiin mar horeaba leeyahay ONLF ma imaanayso. Okay, bal waxaan u gelinaa tii Soomaaliya. Laakiin inta ka horeysa si kooban waxaan noogu sharxadaa qaybtii geeska Afrika
eritrea iyo ethiopia arrintan jabuuti iyo tan leeyahay berri sacuudiga u yeeray waxbay ku saxiixayaan bal taas horta bal ayadana wax ka dhex maya runtii arrimo dheer oo soo dhammaan raba ayay u egyihiin. Saan maalin hore kula qaybsaday adiga, eritrea iyo soomaali galbeed waxay ka ahaayeen horyaal halganka ethiopia ummad qoomiyaduhu xuquuqdooda ku raadsanayaan. Nin cabdixabashi la yidhaah oo runtii dadkii ugu horreeyey ahaayee magaalada adar iskuulka galaba wuxuu ii sheegay maxamed saalax saabi iyo ninka canfarta hogaamin jiray iyo nin soomaali oo kaleo hadda magaciisa aanan sheegayn inay isku dhaarsadeen adsaaba 1961 iyagoo high schoola sida ethiopia u kala furfuri lahaayeen. Maxamed saalax saabi ninkii kala wareegay arintaas wuxuu ahaa isaaya safowarq oo markii ugu horreysay ay qabato qaybta kristanka ee eritrea halganka eritrea, isaayas baa ugu horreeyey oo 1968 meelahaas intuu jaamacadda ka baxsaday jabhaddii ku biiray ELFT-na kala qaybiyey oo EPLF oo garabka bidixda raacsan sameeyey. Isaayas waxaan jabhadaha meesha ka dagaalamay oo dhan OLF, TPLF, OPDO iyo gimbood 7 hadda marigiga dhow soo baxday intaba gacanbu ku leeyahay samayntoodii. Waxaa hadda dhacday in geopoliticsigii geeska afrika uu isbedelay, in carab iyo reer galbeed ay isku raaceen gaar hayow in geeskan la dejiyo haddaan la dejin inuu china gacanta u gelayo. Sida maalin hore sheegay, china lacag xoog leh bay ethiopia gelisay, amaah culusna ethiopia intaasay kula jirtaa maray ka bixi allahu yaclame. Taas ayaa waxay dardar gelisay siyaasadda Maraykanka ee ku aadan geeska afrika iyo sacuudiga iyo khaliijka oo wixii la rabo ama diplomatic office sida shirkan ay hadda isugu yeereen ha noqoto ama waxyaabo kaleba ha noqoto ay u fudayn doonaan. Hadda walba waxaa la filayaa in heshiiskii ay gaadheen eritrea iyo ethiopia ilaa iminka wuxuu ahaa niyad sami iyo wanaag iyo labadoodo keliya in wixii la memoralize garayo. Dadkan way naga ilbaxsan yihiin sida soomaalida laablakaca maaha. Waxaad ogeyd algeris arintii markay ka heshiiyeen baadhime wuu diiday isaayas inuu qaato ilaa lagu saxeexo meel adduunka u dhan yahay mooye. Wati algeris laysla tegay wakiima la iska cagajiiday isagoo saa isku jecel yihiin abiy, haddana ma aaminayo isaayas maadaama uu ogyahay dal yar inuu yahay. Ilaa si fiican loo saxeexo oo markaa si fiican loo diiwaangeliyo sacuudiga iyo kuwo kalena ay damaanad qaadaan bimacni implementationkeeda iyo waxaas, halkaana waa laga sii ambaqaadi doonaa. Waxaa kale oo la sheegayaa in kow la rabo in isaayas ay sacuudigu ka gacan qabtaan sidii cunaqabateynta UN-ta iyo waxyaabahan igaad iyo waxaasoo dhanna dardar loo gelin lahaa sidii looga saari lahaa waayo weli cunaqabateyntii waa ku jira. Mid eritreanku ay ii sheegayna waxa weeye isaayas wuxuu rabaa inuu hadda koofiyad caafimaad qaba gashado oo sacuudiga iyo dalalkan iyo even ethiopia qudheedu ay kala shaqeeyaan si wax arab spring oo kale aanu ku dhicin, oo iyagu ay intay karaankooda ay ka caawiyaan isaayas in deganaanshaha deegaankiisa uu sii deganaado. Marka waa arrin furmaysa runtii, waa arrin aad loo soo dhaweeyo in geeska afrika xabaddu ka joogsato. Waad ogtahay isaayas farbaa ku gudnayd in uu al-shabaab hubka siiyo lacaguna ay usoo maraan isaga, ama lacagay iyagu ay hub kusoo iibsanayaan, ama xawaaladaha iyo mucaamada ay soo siiyaan dad iyagan carabta ee al-shabaab maalgeliya. Taa qudheedana haddii ay run tahay in lagala hadla ayaa dhici karta, laakiin ma ramu isaayas arrimahaas ma ramu qaadan. Waxa kaloo dhan wuu ogyahay, waxa kaloo dhan wuu qaatay, laakiin arrinta al-shabaab inuu gacan siiyo waa ka biya diiday. Marka runtii waa isbeddel cusub oo socda arrintani soomaaliya xagay maxay ay uga dhigan tahay. Runtii arrimo badan bay uga dhigan tahay, gaar ahayo damoor kolba marka uu deegaanku furmo oo demokraasiyadu ballaarato oo dadku isdhexgalaan, soomaalidu waa ka faa'iideysaa. Wakaa Faarax Macalin Jigjiga tegay waa arrin aad loogu farxo. Berri aniga iyo adiga tegi karna oo si fiican laynoogu soo dhaweyn karaa dad badan oo Soomaaliya oo Republic hadda kasoo socda baa tegaya. Demokraasiyadda geeska afrika number one cidda ka danaysanaysa waa Soomaaliya. Sababta waxa weeye demokraasi la-aantu dadka ay aad u xuyeeshay oo aad u cunaqabataysay oo dhaqaalahoodii dishay oo 20 sanaba mar dagaal lagu qaada waa ummadda Soomaaliyeed. Ama Hargeysa ha deganaado because ka daroor lagu laayaa dee Hargeysu tegayaa berri, ka galaadi lagu laayaa wuxuu tegayaa Garowe. Marka haddii geeskan afrika isku xidhmo, haddii commonwealth even la sameeyo, ideas iyo fakradahana
bir hore lagaga dhawaajiyey ma commonwealth baa la noqdaa ma noocan iswiishka la noqdaa oo inkastoo qoomiyad kastiba dhinaceeda ay tahay laakiin barwaaqo sooran dowladnimada meelo qaarkood la qaybsado baarlamaanka la qaybsado geeska africa waxyaabo badan baa soo bixi doona laakiin hadda golba gidaarkii dadkan kale xidxidhayey in gidaarka meesha laga saara waa arrimo aad iyo aad iyo aad u fiican soomaalidana ka faa'iideysa waa tahay balaan usoo noqona dhinacii soomaaliya maxaa kaaga baxay khudbadii michael keaton uu siiyey golaha ammaanka waxa iga baxay eribaan doonayna ku isticmaalin laakiin odhan maayo waxa iga baxay inuu leeyahay un shalaya maanta waa isku mid sentenskiisa ama hadalkiisa wuxuu ku bilaabmay 2016 july miyuu yiri mise juun baan imid airborka layga soo qaaday madaxtooyada laygeeyey arrintii ugu horreysay laygu yiri ka duqee ama ka garami waxay ahayd dowlad goboleedyadii iyo dowladdii xasan sheekh maxamuud waqtigaa joogtay baa soo kala taagana maxaan samaynaa maanta oon kasoo baxaya buu yidhi markaan shaqadaydii dhammaystay waxaan xamar ka soo baxayaa buu yidhi labadii dhinac oo meeshii ay berigaa taagnaayeen kala taagan waxyaaba fiican waa la qabtay waxyaaba badan waa oo lagu diirsan karaa way jiraan laakiin lasman sidii ay u cakirnayd xiriirka labada haykal ee ugu weyn dowladda federaalka soomaaliya waxa la yidhaahdo oo ah dowladda dhexe oo dadkoo dhani wada samaysteen iyo dowlad goboleedyadii oo bisad iyo jiir isku noqday arrintaas wuu ku bilaabay wuuna ku dhammeeyey maxaa arrintan u dhacaysaa weeye gaadhayo runtii arrintan waxay u dhacaysaa aniga say la tahay waxa weeye dadka ma aha inaanay soomaali u bislayn nidaamka waxa weeye dadka labada dhinacba jooga qualitygooda xun madaxtooyada villa soomaaliya waxba qarin mayno dad fiican oo madaxweynahaas talo uu ku meel mara siin kara way yaryihiin kolaba way isdifaacayaa waa ognahay kolaba way ka qayliyaan statementiga aan samaynayo kale laakiin haddii ay dad madaxweynaha wax la qaban kara ay yihiin arrintu heerkan ma gaadheen dad aan anigu ku jirana hoos ahaan baan ula hadalay labada dhinacba inay arrintan wax ka qabtaan ama wasiiro ka tirsan dowladda dhexe oon war arrintan intaanay fogaan sanadka horo arrintan intaanay fogaan farmaajo ma faa'iidayo hadduu dowlad goboleedya la dagaalamo labada sane ee soo socdaana waxay kaga dhammaan doonaan isagoo saa la isku heriyanayo mana afganbiyi karo haddii uu isleeyahay waad afganbiyi kartaa ma afganbiyi karo sidoo kale dowlad goboleedyadan qasnadahoodu madhan yihiin een waxba haysan ee tabcaaniinta iyana ma socon karaan sheegna uma rogman karo haddaanay dowladda dhexe ku xidhnayn ama ha noqoto wax soo saarka dowladda dhexe ay soo saarayso cashuurahooda yar ama ha noqoto mucaamaadka adduunka oo dhan oo lasoo marinayo dowladda dhexe waxba ma qabsan karaan pire marka in wax khalad ay marka hore labada dhinacba arka ay ku celceliyaan waa khalad farmaajo maalintii markay dhacday rabshadu ayuu u yeedhay anigu waxaan ka jeclaa julay inuu u yeedho julaay rag isaga ka tirsan baan la qaybsaday sheekada oon ku yidhi maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha federaalka soomaaliya meel xun bay arrintu maraysaaye waxaa la rabaa arrintaa inuu heerka ugu sarreeya ka galo uu u yeedho uu yidhaahdo maxaa idiin daran maxaan idiin qabtaa sidaan b b c da ka yidhi like a father like a child wiil iyo aabihiis dadku waxay wax wada qabsadaan markay iswada hadlaan waxna waa lagu kala duwanaan karaa waxna waa lagu heshiin karaa labada dhinacba waa failer aniga sidaan u qabo labada dhinacba way ka gaabiyeen xilkii ay ummadda soomaaliyeed u yimadeen daawadayaal oo shawga gaarhayo inakaga socda studiyahay magaalada london waxaa inala socodsiinaya anigu a cabdulwaxid cabdullahi khaliif waxaa isku soo dabraday ustaad muxiyadiin jeryanuur wadani oo kanada jooga gaarhaye waa golahaas gacalka soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka joogaan u gudboon yihiin dowladda guna kama qaadano gacan saarna mucaarad kale ma lihin cid goonihin oo ma adeegno fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa laakiin danta guud waa mid gori ayaan gabagabada hadalku waa sidii guujis allah u naxariista u lahaa aan ku garownay gaarhayo ugayag ilaale waxaa caawa martino ah faysal cabdiroble oo los angeles california degan oo arrimaha geeska africa khabiir ku ah oo idaacadaha iyo v o eda iyo b b c da iyo kuwa soomaalidaba iyo radioshaba ka maqashaan caawa ka faa'iideysanaa qeybihii dambe waa barnaamij weeye faysal arrimihii geeska africa ama dib ugu noqono qolyaha kale berri waxaa la leeyahay shir baa ka jira saa hadda sheegay waxaa lasugu keenayaa eritriya iyo ethoobiya sacuudi carabiya
dad baa leh madaxweynaha jabuuti baa la yani casuumad loo sameeyey. Abimael Loid wuxuu lahaa marka madaxweyne farmaajo asagaa qaybta ugu badan arrimahan Eritrea iyo jabuuti oo kale ka qayb qaatay. Marka haddiiba jabuuti la casuumay, maxay kula tahay waxaa Soomaaliya madaxweynaheeda loo casuumi waayey oo Abiba uu sheegay inuu kaalin fiican ka qaatay geeska Afrika? wallaahi ma garan karo, laakiin isaga kollaba dee waad ogeyd maxamed cabdulaahi farmaajo anuu dadkii ugu hor taageerayna waan ahaa, ama kaba dhawaajiyey intaanu bilaabin arinta, markii dadka soomaaliyeed ku canaanteen maxamed cabdulaahi farmaajo inuu jabuuti yar gacan bidixeeyey oo lahaano, waa arintani opportunity bay siinaysaa madaxweyne farmaajo inuu ka duqeeyo in carada yar isagii jabuuti dhex timid u bedelo opportunity, sidiina way dhacday. waxaa loo macsuumi waayey maxamed cabdulaahi farmaajo runtii ma mala awaali karo, mana jecli, waxaanan ogeyn inaan mala awaalin, laakiin waxaa dhici kartaan isleeyahay duqnimadii farmaajo inay meesha ku dhammaatay. laakiin saddexdan dal ee la casuumay saddexdu xad bay leeyihiin, interesya gaarana way leeyihiin, oo ah jabuuti waa number one tekada ugu weyn ee Ethiopia waxu maraan waa jabuuti. Secondly, waxaa laga yaabaa in Eritrea ay factor cusub noqonayso oo ay kusoo biirayso xiriirka ama meesha Ethiopia waxu soo mari doonaan. canfarta ayay wadaagaan oo dhinacan casab iyo masawac iyo qaybtan la isku haysto ee Eritrea ka qabsatay jabuuti, Ethiopiana way u dhowdahay. Secondly, waxaa laga yaabaa in uu markhaati weyn rabo sacuudigu oo deegaanka markhaatiga weyna Ethiopia yahay, because waa dal weyn oo 100 milyan oo iyade abiyo hadda loo arko he's a hot shot, waxaa loo arkaa commodity ama badeecad qaali ah. hadda badeecada qaaliga aba meelo badan isaga albaabe u furaysa, ma garan karno in uu Isaaya Siri hanoo dhexeeyo isagu amaha ka qayb gala shirka. Wax weli wax ka qorayo mala awaalaya ama analis ku samaynayna, maan akhrin arrintaa, laakiin dhowrka cishee soo socda waa soo bixi doontaa. waa tahay hadda saa arkaysid khilaafkii dowlad goboleedka yani warmurtiyeedkii Kismaayo waad akhrisay. madaxweynuhu 17-ka bisha oo isniinta ah hala yimaado yiri hadda arrintiina waxay maraysaa yani galmudug oo leh madaxweynihii waa ceyrinay, iyaguna leeyihiin guddoomiyihii baarlamaanka ceyrinay. marka arrintu inay saa ku dambayso maxaa sababi bay kula tahay? wallaahi inertia waxa la yidhaahaa, I think beryahan unba arrintu way soo socotay gaarahayo, hadda muddaba sanadba way isa soo guurguuranaysay Juba iyo inay isku soo xumaadeen. si khaladka meesha ka dhacay waxa weeye, Juba Axmed Madobe iyo Farmaajo federal government constituency bay wadaagaan, waxa constituency la yidhaahaa, dadka labaduba ay ka yimaadeen meelo badan, siyaasaddu maaha qabiil laakiin waa constituency, labaduba constituency ku yimid Jubbaland, in ay iska kaashadaan bay ahayd. galmudug labaduba constituency bay ku leeyihiin, because isagoo prime ministerka adeegsanaya ayuu constituency ka dhigan lahaa Hirshabeelle iyo galmudugba isagoo khayre adeegsanaya. waxay ku tusaysaa in aan fakarka la shiilin, ma fahamtay? mar qof baa xanaaqaya madaxweynuhu ku furtuuraya ama prime ministerka gogasha la kala qaadanaya. politics waxay yidhaahdaan waa like a sausage making gaaladu, marka bahalkan ay sameynayaan hot dog la yidhaah, boqol arrimood baa laysku qasaa oo la jacburiyaa oo laysku dhex daraa oo isku mala hadhowna waxbaa kasoo dhex baxa sheeb ah. siyaasaddu straight line maaha ama jid toosan maaha, waa jid wacweecda, marka mar laysku xanaaqo, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, inay isku soo noqdaan bay ahayd. I think arrintan way daawanayeen labada dhinacba, haddana way qaraxday, laakiin aniga waxay tala iga ahaan lahayd hadduu madaxweyne farmaajo macsuumay, no matter what, khalad kastiba ha dhaco, inta ay shandadooda qaataan inay iska xaadiriyaan weeye, because at the end of the day marka wax kastiba dhacaan waa madaxweynihii dalka isagoo khaldan hadduu almiina kuu yeedhay, tag arrimahaaga hordhigo. marka waxaan ku bogaabinayaa qolyaha dowlad deegaanadu in ay madaxweynaha hadalkiisa aqbalaan, ay u tagaan. marka sida muuqata inaysan tegin bay u dhowdahay, waa suurtagal inay tagaan. marka aqoon-yahanadii Soomaaliya qaar fikirkooday dhibteen, xaggee halkan laga aadaa? maxaa talaha arrimaha Soomaaliya? well, arrintan waxaan u malaynayaa dee lama kala raaci karo labaduba, in my opinion labaduba khaldan yihiin, way gabeen dadka Soomaaliyeed. maalmaha soo socda haddaanay u tegin oo intay tagaan aan la soo cafiyin, heshiisyo cusubna aan la soo gelin,
haddaanay sanadka sanad aqalka sare guddiyada uu sameeyey aanay wax ka xaliyin arinta oona intay dhex galaan wax ka xaliyin. Farmaajo waxa uu haray 2 sano, kuwan kalena waxa uu haray sanad iyo bar ama sanad. Waxaad arki doontaa dirty politics wax la yidhaahdo, iyadoo laysla qastay, iyadoo lacago la isticmaalayo, iyadoo dermada laysku hoos jiidayo. Taasna kaabayaashii yaraa ee lasoo dhisay ee hadda uun ambaqaadka ahaa uu Keating ammaanay, uu yidhi progress fiican baa la sameeyey 3-4 sano, 4 sano ugu dambeeyey ayaa inaga soo daciifi, security-ga xumaan, dhaqaalaha xumaan. Marka aniga appeal ama codsi waxay iga tahay, kow, in ay tagaan 17-keeda haddii ay karaan, haddii taa ay dib uga dhacaan inay albaabka u furaan wadahadallo hoosaad ah oon shaac bixin. Saaxiibka waan arkay tweetku maanta qoray, waxaasoo kale aanu ku talin maayo, waxaan ku talinayaa even hadday 17 ka gaari waayaan, in behind the scene talks ama wadahadallo dahsoon Villa Somali iyo dowlad goboleedyada ay sameeyaan, because the alternative ama optionka inoo haray baan qurux badnayn, oo ah isjiijid iyo kala daba wareeg iyo dermada isku hoos jiidaan. Taana taladeedu ma fiicna. Aan ku noqono Michael Keating saatiri wuxuu ku bilaabay wuuba dhameeyeba saan ugu tegay waddanka buu hadda yahay shaki male, laakiin wuxuu isku dayay dadaal inuu sheego, laakiin wuxuu sheegay inta badan khudbadiisa waxay ahayd cadaalad darro, garsoorkii dowladda baad iyo dadkii in la qaado, sidoo kalena dowlad goboleedka ayaguna wuxuu yiri niman siyaasiyiin oo wax dhan buu yacni burush wada mariyey. Laakiin markii dambe wuxuu yiri waxaa la gaaray benchmark for IMF. Marka taas de waxaa diidaya wuxuu sheegay baa ka hor imaanaya. Marka ma iska siyaasadu iyo yacni wax uu sheeg bay ka tahay mise si gaaladu say u fikiraan way naga duwan tahay. Iyagu multi track wax la yidhaah, meel khariban ayay arkayaan siday u maareyn karaan bay meesha khariban isku dayayaan, laakiin inta hagaagsanna ma joojinayaan, way wadayaan. Iminka dalkan Mareykan joogno ama Ingiriiska joogto, dadkan madow sida loo dilayay day night waad aragtaa, laakiin madaxdii madowgu intay gogoshoodii gurtaan aqalkii cadaa iyo baarlamaankii kama baxayaan. Bimacni politics is engagement, siyaasaddu waxay ka tolantaa inaad had iyo jeer contact, body contact, labadii qof isku tolaadaan, lays arko, lays hardiyo, la wada hadlo, la wada sheekaysto. Marka wuu ku ammaanan yahay, dowladda dhexena way ku ammaanan tahay in financial sector-kii maalinba maalinta ka dambeysa la wanaajinayo, waxaana ka caawinaysa waa gaalo la soco. Dadka inta badan gacanta ku haya qorsheynteeda iyo implementation-keeda waa World Bank iyo IMF. Meelaha Soomaalida loo daayey waa meelaha haantu hoosta uga dhacday, ama cadaaladda ha noqoto, ama corruption-ka ha noqoto, ama security-ga ha noqoto. Saddexdaa haykala ama arrimoodna waa saddex muhiim u ah. anigu kolba waan soo arkay Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed waa u diyaar gaarhayo dowlad taama inay hadda maareeyaan, naas nuujiyaan, cashuurtooda bixiyaan. Waxa aad iyo aad uga gaabiyey dowladihii ama tan goboleed ha noqoto, oo dee waad ogtahay ninkii ugu fiicnaa aynu rajaynaynay inuu Puntland wax ka qabto maanta meeshay marayso, intii farmaaj intii farola ka tegay baa hoos uga dhacday, meelaha kalena inaga badaa. Bimacni waxa meesha dhiman waxa weeye dadkii waad hore u tallaabsadeen, isa saamax baa dhacay, isdhexgal baa dhacay, kajiishiye ka soo baxa ayaa xamar tegaya, ciyaal aan ku ogaado raatoole jigjiga ayaa xamar iga soo wacay. Bimacni halkaa ummaddu waa ka dhisantahay, ummaddu meeshay ka kharriban tahay waa madaxnimada, madaxnimadaasna waxay ka kharribantahay waa unuga. Sida aynu u yagleelnay dowladda ayaa marka horeba khaldanayd, hase ahaatee meelo sectoris baa wanaagsan, waa in kuwaala naas nuujiyaa. Meelaha kalena we cannot walk away, lama odhan karo farmaajo hujuun ha lagu qaado. 4 sano leeyahay, 4-8 sano labu qaatay, 2 sano politik waa furan yihiin, sida laysku abaabulayo, sida baarlamaanka loo abaabulayo, isaguna wuu abaabulayaa. Laakiin waxa ka xaaraantimaysan abaabulkaas lacaga beena in labada dhinacba isticmaalaan handadaad, inay isticmaalaan qori iyo askar iyo niisa in la isticmaalo, taasina ka xaaraan bay tahay kiitaa isticmaalaana, waa ka jidka ka weecanaya. Waa tahay gabagabadii baan ku jirnaa barnaamijka, waxaan u noqonaynaa Soomaali Galbeed oo kusoo gabagabaynaynaa, iftiin yar baa ka jira. Madaxweyne Cagjar wasiiradu doortay kulli waa aqoonyahaano, 100% ugu dhawaan 96% waa niman shahaado PhD haysta ama master, inta kalena waa dad khibrad leh. Marka sawu aragtaa marka suu u dhisay wasiiradaas iyo maamulkaas? I don't know anugu 100% 96% inay
waa dad aad u waxbartay inta aan ku dayno, because weli statistics lagama qaadin. Hadalkaasina wuxuu ka soo baxay ninka Jawaar Maxamed la yidhaah, markaa isaga qudhiisuna mararka qaarkood hadallada waa tuurtuura. Laakiin anigu kolba inta aan ka arkay dadka aan aqaano waa dad runtii mutacallimiin, waxa mutacallinimada u dheer eg, waa dad administrationka sida kuwan xamar ma aha, asagoo NGO ka shaqeeya oon weligi xafuus maamulin in meesha ugu sarreysa laga dhigo ama wasiir laga dhigo. Dhallinyaradan da'doodu ha yaraadaan, laakiin 7 sano 8 sano bay xafiis maamulayeen. Marka aad shahaadada qaadato, waxaa ka importantsan waxa gaar ahayo mar baynu ka sheekaysan doonaa anigu hadda 7 sanaan maraya iyo ko weliba, waxa weeye maalinta iskuulka aad ka soo baxdeed shahaadada qaadato, problem solving baa taqaan, sida loo fekero waxna loo analyse kareeyo, laakiin ma taqaanin sida xafiis loo maareeyo. On the job training way xafiisyadu. Marka inamadan anu saan ku arkay waxay isugu jiraan qof 7 sano leh, niman maalinta ka sheekeynaya Ismaaciil Cirguje oo kale oo 10 year experience leh, iyo inama 7 sano 8 sano experience leh laakiin masters haysta. Aad baan ugu ammaanayaa dadka u soo xushay, caqabado waaweyn baa horyaalla, political issues waaweyn baa horyaalla, madax banaanida deegaanka hortaalla, askartii federaalka oo weli deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga sida carada u daadsan baa hortaalla, suu isuga bixin lahaa kuwaas baa horyaalla, Cabdi Maxamed Cumar oo maxaa la yidhaah disturbance iyo waqcad weyn ku keenay August 4 magaalada bilicdeedii iyo Jigjiga iyo infrastructure-kii iyo lacagihii meelaha yaalay baa ku yaala. Hadda oo la ii sheegayo cabsi weyn ay ka jirto dad badan oo baacmisirjiju ku haysta in meeshan jilicsani la yidhaah shir maalinta lagu qabtay oo go-aanada lagu gaaray ay ahaayeen dad la bartilmaamsaday in businessyadooda la gubo ama soo aargudasho. Waxyaabo badan baa Mustafa horyaalla. Mustafa wuxuu u baahan yahay inuu talab ballaarsado, inuu talo badan raadsado, inuu naxaafad isku soo koobin, inuu ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ka maqan si fiican uga hadlo, inuu ogaado maalintii la doortay ama meesha la saaray wax ka mid a sidii doonaha lagu saaray, in aanu ka wakiil ahayn adsaaba laakiin uu ka wakiil yahay dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali Regional State, in lagu goobaabiyo isteebyada uu qaaday maanta ilaa maalintii uu meesha qabtay waa meesheeda. Waan ku goobaabinaynaa wixii talo iyo tusaale uu nooga baahdana waanu la garab taagannahay, waxaan ka ilaalinaynaa Mustafana runtii aan anigu ku goobaabinayaa qaaqlayaasha siyaasadeed inaanu inaba u jixin jixoon handadaad, hanjabaad iyo waxaasoo kale inaanu u jixin jixin qofka qualifiedka ah inuu geeyo inta election laga gaarayo Jigjiga. Hadhow election bay geli doontaa, cidii election ku guuleysata ayuunbaa meyarka noqonaysa, ilaa intaa ninku isagu doorto oo sharciga waafaqsan experiencena leh, haddii loogu yimaado annaga u helinayna. Waa tahay su-aasha u dambeysa kusoo xiray waxa weeye, waxaad tahay nin arrimahan kaabayaasha dhaqaalaha injineera, howlahan magaaldhiska dibdhiska, marka maantana waad arkaysay waxa ka dhacaya Addis Ababa iyo gobolka Oromiya, dadkoodii jabhadoodii ONLF oo kale ahayd inay soo dhaweystaan. Warmaa la arkayaadu aqoonyahana iyo ONLF iyo Siraaj iyo Dulmadiid waxaa tirabta dheer oo wada socda in dadka Soomaaliyeed hal ayagu ay soo dhaweeyaan. Ninkii hadda aa sheegaysay waxaa la mid ahna afka kaba laga saaro ilaa naga aamus qof intaa la ogo qurba jooga waxyaalahaas ku hadlay. Marka warmaa la arkayaa mase ka qayb qaadanaysa adigu shaqsi ahaana waddanka ki lagu noqdo, aada arrimahaas aqoonta aa leedahay oo dhinacaas ah waxdhisidda iyo kaabayaasha dhaqaalaha inaad ka caawisid waddanka. Horta anigu I don't know, waad la socotay maalinta inaan maqaal dheer ka qoray Muqdisho iyo aageeda iyo deegaanka iyo cimilada iyo sida Muqdisho aan rabo in loo ilaaliyo. Walba hadda aniga qorshahaasi iguma jiro sidii siyaasiyiinta aan u jawaabaya, laakiin waqtigeedaay leedahay hase ahaatee wixii talo iyo tusaale laiga baahdo ama ha noqoto qaybta aad sheegtay ama qaybaha kale oon runtii aad iyo aad iyaga udhooda ugu dheerahay waa halkeeda. waxa keliya hadda hubaa in si fiican aan ugu xaydan karo difaaca dowladda cusub ee la dhisay, hadday jidka fiican ku taagnaato qaaqlayaasha aad sheegayso in afka aanu kaga dhufanno aanan ognahay. Mustafa lagama yaabo inuu ogyahay, anusaan u ogahay inaana inaba aqlabiyad ku lahayn, ama Jigjiga ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto meel kale ha noqoto noocaas oo kale, because Soomaalidu heerka ay tahay. Marka taageerayaashu meelo badan bay ka imanayaan runtii, laakiin meeshan meel fudud ma aha. Taariikh baa hortaalla, gumaysi in badan ku habsaday baa horyaalla. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxay u kala bixi doontaa
haddii xisbiyaadka la furo kii oromo xidhiir la yeelanayana oromo xidhiir la yeelanaya kii amxaara partiska iyo gumbood seven bimacna qolo kasta waxaanu kula xidhiiri doonaa haddaynu soomaali nahay gudigeen ajendahay wato ma ahan kuwan deegaanka degan soomaali etoobiya meelo badan bay iskaga soo qabsan doonaan we need to identify cideebaa horusocoda cideebaa arrimaha soomaalida iyo danaha soomaalida horumarinaysa cideebaan duulaan nagu ahayn cideebaanan leynayn waad ogtahay maanta dadka lalahaa puntland bay kusoo qaxeen 300-400 sanay deganaayeen meelahanay kasoo qaxeen waxaasoo kale looma dulqaadan karo ama geeska africa hala yidhahdo way israacayaan ama yaanay meeshanay kasoo qaxeen aanu waan aqaanaa waa 400 years da deganaa oo axmed guri waqtigiisii meesha tegay oo dad moogtahay labada af ba yaqaanaa marka qaar hayo hawluhu way badan yihiin waa laga shaqayn doonaa laakiin waxaan diidanaa statements khafiifa oon taariikh sal ku lahayn oon region sal ku lahayn oo mafriishyada laga sheekaysto in ummaddan lagu jeediya waa khalad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh daawadayaal kaasi waa faysal cabdi hoble oo degan los angeles oo khabiir ku ah arrimahan geeska africa oo caawa marti gaar ahe nooga ahaa wax kaloo noo harsan maleh aan ka ahayn inaan aqoonyahanka iyo adinkaba idiin mahadcelino jasaakumullah khayran wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu